حفلت دانا وهيد من الواوا المرين ايه ارديدا ديغتا مقدشو انترناشنال اسكول اسلام ماركانا لغود ده فور ايه سنة دوكسييت كلابادو كنت دبي طوان كلابادو كنت سيداد يطوان كايا ماانتو حالوغو قبتي مقالة ده مقدشو وحانا حفلت ده سيكا قيب قلي مامول كمقدشو انترناشنال اسكول معلمين والدين اي ارديدا واحكا براتا اسكول كاسي او قوب جوكا حفلت ده سي ugureen waxa dadka soo dhaweeyay maamulaha guud Muqdisho International School Ustaad Cawke waxa uu sheegay markii hore munaasabada ay ku soo dhawaadaan dadkii kala duuna ay ku casuumeen sanad kasta waxaan qabanaa marka la gaaro furitaanka iskuulka xafladda abaalmarinta ardayda iyo furitaanka iskuulka ama sanduuqsiyadkaas waxaan leeyahay marka xafladeedii way noo furan tahay kusoo dhawaada insha Allah waxaan rajaynayaa sanad kasta inaan sidaan uga soo qayb gali doontaa ardayda ayaa waxay isugu jireen kuwa dhigta dugsiga hoose dhexe iyo sare sidoo kale kuwa dhameeyay quraanka kariimka oo xinalkaasi ku soo bandhigeen waxyaabaha ay barteen man awwala man haajara min almuslimina ila aljeish هو حاضر بن عمر من أول من سمي أحمد هو رسول الله صلى الله عليه وسلم sidoo kale waxa xusid mudan ardayda qaar kood oo baratay cilmiga korontada oo halkaas ugu soo bandhigay dadkii munaasabadaasi goobjoog u ah baratiga ku aadan waxyaabaha ay barteen sidoo kale waalidiintii ka qayb gashay munaasabadaasi oo in halkaas hadal ka jeediyay ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin munaasabadan ay ka soo qayb galaan maadaama sida ay tilmaameen waxyaab la taaban karo ay bareen macallimiinta wax ka dhiga Muqdisho International School caruurta ay dhaleen waxbarashada adiga maxaa tahay waa samaan waxay tiri hore waxay u tiri aqoon la'aan waa iftiin la'aan waa aqal iyo ilays la'aan macnaheedu waa guri mugdi ah oo wax lagaaga dari waxba kama arkaysid aqoontana taas ayay lambi tahay haddii aad wax baratana waxaad arkaysaa wax badan ayaad arkaysaa haddaanan wax baranina waxaad ogtahay guri mugdi wax lagaaga dari aad u ekaanaysaa aad u yiri dadka diaspora oo dadka dalka wax kusoo kordhiya aad u yiri waxaad leeyihi iyo ramaan aan markii soo reebay adiga mujeeda iskuulkan halkaas baa layirada dibaddana waxbarashay uga jireen meeshii iyo wadamadii ajnabiga ahay joogeen isku waday inay aada horumar u yihiin ayay waxbarasho ka dhex sameeyeen ay ku kalsoon yihiin oo gaaladii iyo muslimku ay ilmahooda geysanayaan marka dadka yar oo xadidan oo wax fiican noola soo noqday ay ku jiraan oo noo keen munaasabadda inta ay socotay sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay heesooyin kala duwan oo lagu amaanayay Muqdisho International School gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay Cabdifatax Aadan Macalin oo ah milkiilaha Muqdisho International School waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in xafladdan ay ka soo qayb galaan dadkii kala duuna ay ku casuumeen wuxuuna ka sheekeyay qaabka uu ku soo bilaabay furitaanka iskuulkani sugoona dhanka kale shahaadooyin guddoonsiiyay ardayda dhameysatay quraanka kariimkii sidoo kale ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe iyo sare Muqdisho International School arrin sahlan ma ahan in qofku fikir ku soo dhaco waa dareemi kartaa dhammaantiin ama fikir ganacsi ama fikir horumarin bulshadeed marka soo ku soo dhaca laakiin arrintan markay ugu soo dhacday muddo 2 sano ka badan waxaan sameynayay qoraalkii sidaan u fulin lahaa hawshan ilaahay idinkiisa ilaahay uu suurto geliyay inaan imaado 2 sano ka hor barnaamijkan aan furno niyad wanaagsan aan ku furay ilaahayna wuu ogaa niyad wanaagsan ayna hadda ku socotaa wixii aan ugu talagalno waxay ahayd in aan soo saarno qof Soomaaliya oo muslima oo isku filan halkaas buntay u socdaaniga Abdiraxmaan Maxamed Cabdi waa bari telefishinka Somali News Muqdisho.